كلنتو ناكسن داوديان برنامج كخوبناها في او اي تضبات كان قضبضا ان دكوغا هينا وحا كاميدا هيادها سما فالكا وشاقة اني سيكر ليس ترادة اي ابارها سوماليا براكعنا يان مسكح ذا معمل كا اي كمبيوتر ردو حل دبلوماسية داد ما اوهيلي كران مران كوبيغ النايل اي ودحايا اثيوبيا سودان اي مصر برلمانكا غوبلكا تكساس او كفكر ايام المرينتا شرعي او ديدا ايان دادكا اكي ميتشينها ايران اي روشكو ان اي لوكا ايبسدان غوبلكاس كل ونكسن دمانتين برنامجك خوبناها وحيد لسعود سينية أنيقو فلسطين أحمد إيمان ترادة دادك كبرة كعي أبارها الصومالية أيا وحال الشيغية إني قاري السوهير كيو بسرعي هيا ذاها قرقار كعالمي قاها يا الشيغة إن ترادو أي حدا مريسو سدح لبيع 6 مليون أوقف وحينا هي أذوه وقباقين داق بحياشة إن وحلوغة قبت حالة داع نولو الحمى إيهي ستا ملايين قوف إيهي ساميين أبارها إي علاضها الصومالية هيا ذاها قرقاركا يا سادالينا يا إن إلا يسدح بقول أو كون أي دعي كرتو إني بركعان إلا بشا جولاي إيه سنت كان بركع ياشا قاري مغالا ذا بايدابا أيا أشيغة وكالا دا وراركا إيه رويترس إن أي ديب وقون نقون كرين ديغا ندي أي كي مادين أبارت darteedna aanay wax beeran karin sidoo kale qatarta amni darro ay tahay mid halis badan gelinaysa noloshooda ku xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka adduunka ee loo soo gaabiyay IOM Ugoji Daniels oo dhawaan booqday xariiqaha barakacayaasha ee Baydhabo ayaa sheegtay in Baydhabo ay ku sugan yihiin dadkii ugu badnaa ee ku barakacay gudaha Soomaaliya iyadoo sidoo kale sheegtay in Soomaaliya oo dhan ay saameysay colaadaha iyo isbeddelka cimilada. Dunida waxaa 8 Maarso sanad walba laga xusaa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka. Dumarka Soomaaliyeed oo halbowle u ah nolosha iyo horumarka Soomaaliya ayaa goobaha ay kaalinta weyn ka ciyaaraan waxaa ka mid ah adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo waliba ganacsiga. kuwaasi oo ay ku tirsan yihiin qoysas aad u fara badan. Haddaba wariyaheena Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa haweenka Muqdisho ku sugan oo ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka. Qatra Maxamed Hiraabe waxay cashar siinaysaa mid ka mid ah ardayda dhigata fasalka iskuulka ee macallinka ka tahay ee ah xarunta gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waa shaqo maalin walba ay soo xaadirto, waxaana ay ku faraxsan tahay in ay dhisto mustaqbalka daayar fara badan oo dhammaantood habla ah oo halkan wax ka barta. Shaqada macallinnimadu maaha mid fudud, hase ahaatee Qatra Hiraabe waxay dul u muujinaysaa si daayartan ay u noqon lahaayeen kuwa mustaqbalkooda ku guuleysta. markii gabdhaha wax la baraana waa dareemi karta waa hanaanka bulshada oo haddii maanta bulsho wax la barin bulshada dumarka aan wax la barin horumarka bulshada way yaraanay waxa la hadba wadanka inta weeg ee waxbarashadiisa ay horumarku isla ekaada oo dumarku haddii wax la baro horumarka dumarka waayo gabdhaha oo si la mid ah wiilasha aan fursad loo siin jirin xagga waxbarashada ayay Qatra u aragtaa in hadda laga soo gudbay wacyi ahaanna bulshadu ay fahmeen qiimaha ay ku fadhiso gabar waxbaratay arrintaas ayay ku tilmaantay mid ka mid ah caqabadihii jiray balse aan hadda iyada u muuqan markii loo fiiriyo xilliyadii hore xilligan alxamdulillah waa laga soo kabsanayaa xilli waxaanu soo martay maanta waalidiintayna baa dhanka ragga ay leeyihiin waxbarasho gabdheed jika u dambaysay jaamacad ay jika u dambaysay haddana maanta waa ka soo kabsanay oo markii la yiri inta dumar wax la baro ayaa horumarku la egyahay Soomaalidu waxay tiraa inta dumar cilmigooda la ogyahay ayaa horumarka bulshada la egtaa marka caqabada jira waxay tahay dumarka qaar oo maanta heli kara waxbarashada oo dhanka gabdhihii oo kale gabadha waxaa laga yaabaa inay heer dugsi sare soo dhameyso markay jaamacad imaad inay awood u yeesho ama jaamacad qaali ay tahay ama adiga daruuf dhaqaale u diido jaamacad
ay waalidiinta qaar dhahan dugsiga ma soo dhameysay waa ku soo dadaalay hadii aad jaamacadii ana ka bixi karin iska guursan marka qaar way dhahdaan laakiin hadda alxamdulillaah sida hor waa ka runnahay xarunta gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa hadda xanaano iyo waxbarasho ku haysta in ka badan 1200 oo gabdha ah maamulka iyo macallimiinta gacanta ku hayaana dhamaantood waa hablo aqoonyahanka xaruntan maamulo ayaa qaba in waalidka ku nool magaalada Muqdisho ay juhdi xoogan ku bixinayaan sidii loo heli lahaa dumar aqoonyahana dhaqanka oo wali aan asagana wada suulin oo gabar waxba ima sheegaysay wiilka iga mudan hadii macnaha wiilkii gabadha isla soo istaagaan in marka xarasha madax loo dhigeynin oo la leeyahay walba dayar tahay inkastoo hadda in soo kabashada ugu badan fursada ay helaan waxaa aad u sii een balaarinayo een fursada waxbarashada freega ah markii la helay ee dugsiga dawladda la furay public schoolski een fursada gabadhii markaas fursad ay ka heshay wala dhahay ani wiil iyo gabar raac kama dhiibi kariye wiilka ay darna gabadha alaabta uu dhaqay oo u baahanay guriga u baahanay wiilka loo diray ayadan fursad kale waayay een marka alxamdulillaah marka caqabadaha waa mid ay qaar ayaga u sabab yihiin een gabdhaha laftirkooda iyo waalidiinta oo naftirkooda aan wax soo baranin oo gabadhii aan dhigi karin hore u soco waxbaro oo dhees waa weynaatay maalinkeesatid ma guursatid 20 sano gaartay waa duqowday marka gabdhaha dhiirigelin badan ay u baahan yihiin bulshada wacyigelin ay u baahan tahay marka laga yimaado doorka dumarka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waxbarashada waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaataan caafimaadka iyagoo ka shaqeeya cisbitaalada dalka adeeg iyo talooyin caafimaadna siiya bukaanada u baahan daryeelka waxaan ka hawlgalaa Al-Aasima Hospital qaybta dumarka hadii aan ka hadlo bulshada qayb caafimaadka aan ugu leenahay dumarka aniga ahaan waxaan ahay dhakhtarka dumarka waxaa kaloo jirto gabdhaha umulisooyinka waxaa kaloo jirto baaritaanada loo sameeyo hooyooyinka waxaan u sameeyaa gabdhaha waxaa kaloo jirto nursing-ka nursing-kana sidoo kale ayagana waa gabdho hooyada mar walba ay u baahato in wax lala hadlo oo advice la siiyo number 1 waxay u imaadaa dumar sidoo advice oo u siiyo waxaa jirta waxyaabo hadla oo san u sheegi karin ragga ay u sheegato dumarka nursing-ka hadii aan ka hadalno maamada markay u imaado waa qofta u shaqeynayso daawooyinka siinayso hadii aan u hadalno gabdhaha oo lab-ka waa gabdhaha dhiiga ka qaado baaritaanada u sameeya oo wax walba u baahan yihiin u sameeya midwifery-ga hadaan dhahno hooyada dhalaanka markay noo imaado waxaan u sameynaa midwifery-ga u sameynaa waan ka dhalinaa hooyada bulshada qayb weyn ka leenahay laf dhabarka bulshada caafimaadka waa dumarka Soomaaliya dumarka kaalin weyn ayay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo wax soo saarka nolosha qoysaskooda intii lagu guda jiray marxaladihii colaadihii sukeeyana waxay hablo badan sabab u noqdeen inay samato baxaan qoysas badan arintaas ayay dadka qaar waxay u arkaan inay daboolka ka qaaday kartida ay hablahu u leeyihiin inay u adkaystaan shaqooyinka adag iyo in bulshadu ay ku hoggaamiyaan wadiiqooyin guula horseeday Cabdulcasiis Barrow VOA Muqdisho dalka Burkina Faso tartankii filimada lagu sameeyay qaarada Afrika ee dhawaan loo qabtay ayaa waxa kaalinta koobaad ee filimada yaryar galay filin Soomaaliya matalaya oo lagu soo sameeyay magaalada Garoowe filinkan ayaa ka hadlayay wiil dhalinyaro ah oo falal dil ah geystay oo xukun lagu riday laguna fuliyay haddaba waxaa abaalmarinta filimkan gudoomay wariyaheena Nuux Muuse Birjaab oo ka mid ahaa dadkii filimkan soo saaray Nuux hadda waxa uu ku noqday magaalada Garoowe kadib markii uu bilad ka soo qaaday magaalada Wagadugu ee dalka Burkina Faso. Nuux, bal marka hore dareenkaaga ka waran markii lagu dhawaaqay in filimkan aad wax ka sameysay uu kaalinta koobaad galay. Falastiin aad u mahadsan tahay filimkan Will My Parents Come to See Me ee lagu sameeyay magaalada Garoowe ee matalayay Soomaaliya wuxuu la tartamayay ilaa iyo 30 wadan oo filimaan kala duwan oo kuwa yaryar ahi laga keenay oo wadamadooduna ay ku sugnaayeen madasha marka waa dareemi kartaa tiro intaas la eg ama wadamo intaa la ega annagoo la tartamaynay xaaladda dalka iyo marxaladiisa la garan karo iyo marxaladda aan ku samayn karnay ba filimkaasi in uu kasoo muuqday
oo tartankaasina uu ku guuleystay waxay ahayd dareen aad u weyn ayay ahayd. Waxaa ka horreeyey biladan hadda ugu dambeysay Fesbako, waxaa ka horreeyey ilaa 25 biladood oo adduunka uu kasoo qaatay. Haddana waxaan aad ugu faraxsanayn in Afrika kaalinta koowaad uu ka galay sanadkan. Soomaaliya markaan eegnana ay u ahayd arrin muhiimad weyn ah, maadaama 2 sano isku xigta ay Soomaaliya ku guuleysatay Fesbako, iyadoo sanadkii hore sidoo kale ay Soomaaliya ku guuleysatay filimada dhaadheer ee meeshaasi lagu soo bandhigay. Nuux, filimkani Will My Parents Come to See Me ama waalidkay ma ii iman doonaan si ay ii arkaan, muxuu ku saabsanaa? Falastiin wuxuu ku saabsanaa nin dhalinyaro ah oo falal dil ahi geystay, kadib maxkamad lasoo mariyey, dilkii lagu xukumay, kadibna lagu fuliyey. Marka sheekada arrintaasi ku saabsaneyd marxaladihii uu soo mariyey, ama hadday noqoto xabsigiisii iyo waqtigiisii iyo lamacaamilka dhanka askarta iyo dadka kala duwan maaragta la macaamilayay, arrintaasi ka sheekeynayaprocesska xabsiga uu ku mari karayo. Waalidkoo kale muxuu usoo hadal qaatay u yiri waalidkay ma ii imaan doonaan? Ma waalidkaa u iman waayey, mise wuxuu rabay waalidku inuu waqti la qaato? Xagee ka soo gashay sheekada waalidka? Sheekada waalidka waxay kasoo gashay xilli nin ka socdo maxkamadda uu kusoo booqanayo xabsiga, oo u sheegayo nidaamka la marayo maalinta lagu fulinayo toogashada, xilliga la tegayo, iyo inuu u sheegayay in waqtigaasi ay dhacayso fulintiisii dilka, sida maaragtay sharciga iyo dastuurka dalka u degsan buu qabo. Marka markaas wuxuu codsanayaa waalidkay ma ii imaan doonaan? Marka maxkamadda iyo xabsiga waxay u ogolaanayaan in qolka booqashada ay u diyaariyaan si waalidkiisa ay ula kulmaan, laakiin waalidkiisa ma imaanayaan goobta, taasoo ka dhigneyd in maadaama ninkan dhalinyarada ahi la qisaasayo, waalidkiisa aysan doonayn inay arkaan oo ay u yimaadaan. Marka filimka waxyaabo badan oo emotion ahaan ama dareen ahaan dadkii daawanayay iyo guddiyadii garsoorka ahaa taabtay ayaa jiray, oo sheekadu ay xambaarsaneyd, oo maaragtay ay keentay in dad badani ay filimkaasi saa ugu riyaaqaan sheekada qaabkan u sameynay ee aawadeed. Waxaa nagu maqalahay in sidoo kale filimka abaalmarino kale uu ku guuleystay ama la filayo inuu ku guuleystay. Maxay yihiin abaalmarinadaasi? Falastiin, saa la socotid filimka marka lasoo saaro waxaa la mariyaa festivalo ama maharajaano filimada oo adduunka ka mid a, ilaa iyo 70 maharajaan ama festivals ayaan filimka u dirnay, oo xataa ay suurageli weeday qaybtood inaan anaga maaragtay waqti aan u weyno inaan ka qayb galno film kasto, festival kasto filmka aan u dirno. Sida caadada ah waxaa weeye in filmaantu ay soo galaan shortlist ama inay soo galaan in loo ogolaado, maadaama festivalada loo diro filmaan gaaraya ilaa iyo 2,000 ilaa iyo 3,000 oo filin oo adduunka ka kala imaanayo. Marka laga reebo kan Fesbako oo Afrika keliya ay u wada dirayaan oo ayaga laftirkooda ay aad u badnaayeen, marka waxay kala xulayaan filimada ugu sareeyo ay soo xusheen ayuu soo gelayaa. Festival aan u dirnay filimka Will My Parents Come to See Me oo maaragtay soo diiday ma jirin, kulli wuu soo galay shortlistiga. San ku sheegay ilaa iyo 70 festival ayaa laga shiday, 26 ka mid a oo kii hadda ugu dambeeyana waxaan ku guuleysanay inuu helo bilad maaragtay hadda kii hadda ugu dambeeyey ilaa iyo 30 waddan ayaan ku tartameen oo Afrika aho ayagana u ordayay biladaasi sidii ay ku hanan lahaayeen, balse u suurageli weeday. Oo sanadkani hadda ugu dambeeyey hadda aan ku jirno ay Soomaaliya ay mar labaad soo gashay. Filimka dhaadheerna waxaa ku guuleystay waddanka Tunisia. Marka sanadkii horena saasoo kale Soomaaliya filimaanta dhaadheer ayay ku guuleysatay oo goobtaasi la geeyey. Marka waa arrin waxay ahayd Soomaalida guul weyn u ahayd. Maxaa u sahlay Soomaalida inay ku guuleystaan filimadaasi? Falastiin, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a sheekooyinka Soomaalida inta badan filimaanta caalamiga ahi ma aysan gaari jirin festivalada caalamiga ah, meelaha caalamiga ah, shineemooyinka caalamiga ah. Sheeko Soomaali
kusabsan oo dad Soomaaliyeed ay jilayaan oo dad Soomaaliyeed ay soo saareen oo dad Soomaaliyeed qoreen oo gaartay majlis marka arintan waxay keentay inay aad u xiiseeyaan festivalada iyo shineemooyinkaba sheeko dhab ah anaga ujeedadeena waxa ahayd in meesha aan ka saarno dhibaatooyinkii hore ee la soo mari jiray kamid ahayd in sheekooyinka Soomaalida ay si qaldan u isticmaali jireen dad ajaanib ah oo dhaqankii iyo sheekooyinkii Soomaalida aanan aqoon oo in marka dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo qaybtood ay barteen sida filimaanta loo sameeyo jaamacadaha caalamiga ah kasoo baxay ay sameeyaan sheekooyinkoodii Soomaaliyeed ee dhaqankii ku saleysnaa ee haddana dunida la tusinayo ayna keentay marka in sheekooyinkii Soomaalida ay dunida ka heleen ay aad uga heleen ayna keentay in maragtay biladahaas uu ku guuleysto taas ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee sahlay in my parents come to see me ayna keentay marka laga soo tago dadkii jilayay oo laftirkoodii karti muujinayay iyo waliba soo saarayaashii iyo directorkii filmkaasi Mohara uu kale oo aan aad ugu mahadcelinayo oo qaabkiisii hoggaaminta ay ahayd mid aad ugu sarreysay sahlaysayna in maaragtay biladahaasi uu ku guuleysto. Aad ayaa mahadsan tahay kaas waxa uu ahaa Nuux Muuse Birjab wariyaheena magaalada Garoowe oo sidoo kalena ka qayb galay munaasabadaasi isla markaana filmkii halkaasi uu ku matalayay abaalmarin caalamiga ku soo guuleystay. Biyaxireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Nile ee Blue ah ayaa waxa uu ka caraysiiyey dalalka dariska la ah, gaar ahaan Suudaan oo ay dadku ku tiirsan yihiin webiga oo ay ka helaan biyo ay beeraha ku waraabsadaan, isla markaana ay xoolaha siiyaan si loo yareeyo khatarta muranka. Koox saynis yahan ah ayaa adeegsaday maskaxda macmalka ah ee kombiyuutarada ee loo yaqaano si ay u muujiyaan sida dhinacyadu ay uga faa'iideysan karaan. Laakiin in Itoobiya, Suudaan iyo Masar ay ku heshiiyaan halka ay maskaxda macmalka ah keeni karto waxay noqon kartaa mid adag. Henry Wilkins ayaa warbixintan ka soo diray Khartoum dalka Suudaan. Sahra Cabdi ayaa soo jeedinaysa. ChatGPT iyo sidoo kale chatbot kaas oo ka soo jawaabaysa su'aalaha adag ee qoraya nambarada qarsoon ee kombiyuutarada iyo xataa curinta warbixinada ardayda dugsiyada sare iyagoo ka caawinaysa ardayda jaamacadaha waxbarashada adag ma tahay caqligan macmalka ah ee ku shaqeynaysa maskaxda kombiyuutarada mid xallin karta khilaafyada diblomaasiyadeed biyaxireenka Grand Ethiopia Renaissance ayaa walaac wax uu ku abuuray dalalka dariska la ah dalkaasi ee Suudaan iyo Masar waxayna sheegtay Ethiopia inay gacanta ku hayso qulqulka biyaha webiga oo ay sheegtay inay ka dhalinayso koronto keeni karta biyo la'aan iyo inay saameyso nolosha dadka ku tirsan webiga ee hareerihiisa halkani waa caasimadda Suudaan ee Khartoum Al-Hadi Abdul-Wahab Jibril oo beeraley ah sidoo kale waxa uu ganacsi ku sameystaa webiga Niilka Buluuga. Biyaxireenka awgiis xaddiga dhoobada ee ka imaanaya webiga Nile ayaa hoos u dhacday 80%. Dhoobada waxa ay muhiim u tahay dib u cusboonaysiinta ciidda, laakiin hadda waxaanu helnaa ciid waxyeelo leh oo ay ku jirto tiro aad u badan oo caro aan faa'iido lahayn. Xiriirka Suudaan iyo Ethiopia ayaa inta badan ahaa mid mugdi uu ku jiro iyadoo sidoo kale ta isku dhacyada xuduudda ay si joogto u dhacayeen waxaa jira walaac laga qabo in colaadda ay ka ballaaran karto halka ay haatan tahay Ethiopia haddii ay xadido qulqulka biyaha horaantii sanadkan saynisyahanadu waxay daabaceen warqad qoraal ah oo la dhigay wargeyska The Niger kaasi oo bixiya xal haddii si sax ah loo maareeyo saddexda waddan webiga biyaha ay ka wada faa'iideysan karaan biyaxireenka isla markaasina ay ka fakari karaan khilaafka diblomaasiyadeed sida loo maareyn lahaa all of that sounds sidaan runtii u qaabeyn karnaa habkan marka waxaanu sameynay maskax macmal ah kombiyuutarada kaasoo aan ku dulshubnay qaybta kore ee biyaha waxa maskaxdaasi macmalka ee kombiyuutarada ay ku sii siqi doonaan meelaha adag ee hanaankani waxay keeni doontaa xal Bashir waxa uu sheegay in caqabadaha hadda taagan ay tahay xogtaasi oo la horkeeno diblomaasiyinta iyo siyaasinta si ay uga doodaan laakiin suqubaradu waxa ay yiraahdeen in la helo iyaga oo wada dhageysto oo wada joogo xogtan kombiyuutarada lagu qaaday caqliga ku saleysan waxay noqon kartaa mid si dhib yar aan loo heli karin xataa haddii xogta ay wanaagsan tahay
مركا قاركود هدي فلانقينتو ايسان رونتي كوها بورين وجيدوين كودا وحي هلي دوران سببا ايكو خلافان فكردان دانكا جاد جي بي تي او لويدية هدي اي مسكاح دا كمبيوتر دا دابتي وقا عانكا جيسان كرحلين تقلاف كدبلوماسي داد وحا ايلاي دا هاي واسور تقل إلا استعمالو إلا وعاوية حلين تقلاف كدبلوماسي داد ارنكان لكن سمان نقون كرتو حالك كلية اي رسميقا sharci dejiyasha gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa ka fiirsanaya in ay ka hor istaagaan muwaadiniinta u dhashay dalalka Shiinaha, Iran, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka inay dhulka iibsadaan karaan gobolkaasi. Laakiin dadka diidan sharcigan ayaa sheegaya in uu yahay mid cunsuriyadeed wariyaha VOA-da Diana Mitchell ayaa warbixintan ka soo dirtay aqalka baarlamaanka ee magaalada Austin ee gobolka Texas. Maxamed Bashir Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya. سنتر لويس كولخرس ayaa sheegaysa in sharcigan ka mamnuucaya muwaadiniinta Iran, Waqooyiga Kuuriya, Raashiya iyo Shiinaha inay gobolkaasi ku yeeshaan ganacsi iyo noocyada kale ee dhulka qaarkiis uu yahay mid quseeya amniga. An adayo muwaadiniinta gobolka Texas waa ay fahamsan yihiin khatarta aan ku jirno. Waa u caddahay arintaasi dimuqraadiyiinta, jamhuuriyiinta iyo kuwa madaxa banaanba weligii maan arag mid sidan loogu midoobay marka waxaan ku hanweynahay in aan idin hor keeno oo aad ku eegtaan indhaha dadweynaha Kolkhorst ayaa daah furtay dhageysiga guud ee sharciga Khamiistii Jean Wu oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee gobolka Texas ayaa sheegaya What it's essentially saying is waxa uu run ahaantii hindisahan leeyahay waa soo galooti kasta qof kasta oo ka yimid dalalkan waa basaas waa khaayin waa macquul inuu jaajuus u yahay dalalkan taasina waa cadaalad darro si gaar ah inagu og in qaar badan oo kamida dadka ka imanaya Shiinaha Iran iyo Ruushka ay yihiin kuwa ka soo cararaya dowladahaasi oo aan doonayn inay la macaamilaan dowladahaasi Commissionerka waaxda beeraha ee gobolka Texas ayaa sheegaya in sharci dejiyasha si adag u ugala shaqeeyay diyaarinta sharcigan kadib markii bilyaneer Shiinees ah oo lagu tuhmayo inuu xiriir la leeyahay militariga Shiinaha oo in ka badan 22,000 oo hektar oo dhul ah ka iibsaday koonfurta Texas haddii uu qof rabo inuu dhul iibsado waa in uu noqdaa muwaadin Mareykan ah laakiin haddii aad tahay xubin ka tirsan xisbiga shuuciga ah maya جمال عبدي او احمد حا قولها ايرانيين تا امريكان كا احايا شيغي ان دباتادا شرعيغان اي تهاي انو برتلما ميت سانايو شخصيات ان وحرير احلا لهين دولادا ششاية وحانو مالينا يا انو ديري قلين دونا نوع داقن قلين جب هديسان مركاسي او ايداد كليه دونان هاگاك وا شرعيغا قوبالكا انان كم ممنوع موادنين تا شيناها اما قوة ايران انا ايبسادان قري اما هانتي سيدا سيدرادي تهاسي ايان فولينا يا او قري كاما ايبينايو wuu ayaa sheegaya in sharcigani uu u xun yahay ganacsiga. Shiinaha waa dalka labaad ee wada shaqeynta ugu weyn ee ganacsi la leh Texas. Shiinuhu waa kan saddexaad ee ugu weyn ee iibsada wax soo saarka Texas. Maxay halkan u imanayaan? Maxaysan u aadeynin goob kale oo runtii lagu soo dhaweynayo? Taasi waaba ujeedka guud ee sharcigan in laga ilaaliyo dadka Shiinaha ka imanaya inay halkan yimaadaan oo ay dhul iibsadaan. Ka ilaalinta dadka ka imanaya Shiinaha inay yimaadaan halkan oo ay dhul iibsadaan. Ma doonayna taas. Haddii sharcigan ay ansixiyaan labada aqal ee sharci dejinta gobolka, gudoomiyaha gobolka Texas, Greg Abbott, ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay inuu saxiixo. intaasina waxaa ku eeg barnaamijkeena qubanaha VOA ee toddobaadkan wixii fakar iyo tala ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha at voanews.com intaan dib u kulmi doono mar kale waa bahda qubanaha oo idinla sidaa iyo nabadgelyo